ama ay daadeed tahay 109 sano oo la nool xanuunka dhiigkarka arurteedina ay ka wada geer horeeyeen marka laga reebo hal inan la waa maareeyta waad ka jaban tahay suba ka jaban tahay misigtaana waa ka jaban tahay misigtaana waad ka jaban tahay xoolaan wax ku bixiyana ma haysto oo dawaan isku kabiraha oo bir horan is qaban lahaa xigtana ma haysto xigaarana ma lihi dadkaygana waa ka iga horreeyey waxaan helay hooyay iyo inanteedii oo la nool xanuunka dhiigkarka kaasoo ay u raaceen xanuuno badan xanuunkaygu way waan xanuunsanayaa macaan iyo dhiigkar baan leeyahay kaas waan iska xanuunsanayaa wal waan shaqaysanayaa waan shaqaysan kari waayey farqabsiinna waan waayey baahida waxaan dejiyaba ma helo waxaan dejiyaba tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxaana ugu dambeyn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana waxaa hadda soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Hargeysa waxay iyaguna hadda soo galayaan ardayda ka socota jaamacadda Albayaan ee iyaguna ka qayb galaya tartanka waxay imika soo galayaan goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan subax kale oo wanaagsan oo aynu isugu nimi tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland marka ugu horeysa waan soo dhaweynayaa labada jaamacadood ee maanta ku tartamaya adeega bulshada tartankan oo uu maalgeliyey bangiga caalamiga ee Premier Bank ka hor intaanan idinla wadaagin mashaariicda aad maanta fulinaysaan oo gacanta ku hayo waxaan rabaa in dareenkiina aad ila wadaagtaan guud ahaan maxaad dareemaysaan bismillah magacayga waa Mulkheyr Maxamed Baare Hodan Axmed iyo Najmo Saciid aan isku timnahay runtii aad baan u faraxsanahay waanan rajaynaynaa inaan wax fiican aan qabano oo bulshadeedu u adeegno waa yahay kooxda kale magacaygu waa Faysa Cabdillaahi oo daahir waxay igala qayb galaya walaasha ayaan xaashi sidoo kale walaashay Muna Maxamed Axmed dareenkayguna aad buu faraxsan yahay maadaama aan bulshadeeda u adeegay aad iyo aad buu mahadsantihiin dabcan waa adeeg bulsho oo aynu bulshadeena tabaaleysan ugu adeegayno mar walbana guusha inaga joogna sababtoo ah ummad baynu adeegaynaa waxaan idinla wadaagi doonaa mashaariicda maanta aad ku tartamaysaan koox walba halkan waxa ugu jira mashruuc ay ku tartamayeen iyo sidoo kale qarashka ay ku bixinayeen mashruucaas qolo waliba way qaadan doontaa bulshadana waxay la wadaagi doonaan waxa uu soo baxay bismillah waxaa noo soo baxay in la caawiyo qof la nool xanuunka dhiigkarka ah kaasi oo qof tan yar ah oo noloshiisa la doonayo inaad wax ka bedesho aad baa mahadsantihiin idinkuna anagu waa jaamacadda Albayaan waxaa noo soo baxay inaanu caawino qof tan yara oo la nool xanuunka dhiigkarka noloshiisana wax muuqda ka bedelo aad iyo aad baa mahadsantihiin shaqadii baa imika bilaabi doontaan guuliyo gobonimo aan idin rajaynaya labadiina kooxoodna insha allah waxaa tartamayaashan loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa ay wax ka bedelaan qof tan yaro la nool xanuunka dhiigkarka waxaana hadda ay gudagelayaa sidii ay hawsha u qorsheyn lahaayeen magac aan la baxno ninka arrimuhu shaki shaqaynayo magacaynu waanu akiid ku salaysnaa arrimaha bulshada waxaan waxa odhan lahaa in daryeel la bixiyo adigana ka waran caawiye caawiye daryeel taakulo
لأن الوسط هذا الأساس سمعنا نعم ده إن شاء الله أقول وحين دارنا نقدومي هي وقت لين كذينا مايا بكذينا ممنا كذينا أنا وحن سلاي هاي فايزة خاصة إذا في عن إن أدوك قدومي أنا قتيل أنا نسيت أقول أديك فايزة إلى هنا في يعني إن شاء الله أدبهم هالسنتين إلى أن هو الأسطورة بإذن الله تبارك وتعالى. وحين تاني وحي قدونا إن أنه لبحنا مقع وروح بدن وكتر تشمي وحي قبت كين. أنا بفكرها وحنا رمها إن لبحنا كالمي والعالكا. أدقى ولا علمونا محي كلا تعالى. ولا هرطة أنا قوة حيلة ونكسن إن لبحنا مقع على ربو شكاب. أنا أقول في سن ما قاعد أقول رأيي ولا لك كلمة. نهار تهاوش الله ينادي رأي وهاول خيرية. خاصة إن موضوع اللي ينادي هو موضوع حساسية. إله الرحمن كان حمود السنة إنه أسطراء إنه ذي مش أو تتك على ينادي لكم نوريه. أما قف على ينادي لكم نوريه. سد سوي أمين. إن شاء الله قولي كوني مرتين كل شقد وشقد إني ذن شرع عنها وتجني تدوع نمدي الله إنه واسط ربنا لا تبارك وتعالى. فلنقين يدو دير كدب ترتمياش وحي سلقاتين سيدا يهوش وقليان وحانا يبرابين إن بابور تودا يفولان حدا كوحدة كسعوتي كامعة دهر قيسان أيا وحي رادين أيان قفطان يرور لنور حنون كدي كركا وادي قايو قبان لهاي وحانا بادي قوب أيو قوشيران إنا يهلان قفكو هابون وحي يقونا بادي قوب كوشيرا ترتمياشا كسعوتي كامعة ده البيان ويقول الرادين يعيد كهبون إيدي قو قبان لهاي ترتمياشا كسعودي كامعة دهر قيسا أي يقول هلا يعيد دي هوشا أيو قبان لهاي سيدوكرا ترتمياشا كسعودي كامعة ده البيان أي يقول هلا يعيد دي أي هوشا أيو قبان لهاي أنا قو أهتيم كامعة دهر قيسا كسعودا إيما قعوغي هاي داريال أي وحن ساق وكور قلنيسي هن أسو الرادين لهين كيس كينا لا دري كاسيو أه قفلن والحرون كا ديكركا oo dan yar inaannu soo caawino ee waxaanu helnay maama Aamina iyo waliba taa ee hooyadeed Xaliimo oo ay isku guri ku nool yihiin hooyadaas oo haysata 12 caruur ee iyo 4 caruur oo kale oo agoon iyo rajo ay korinayso ee waxaan u garanay inay tahay qofka ku munaasabka in aanu aan deeqdan aanba intan nalo soo dhiibtaan aanu soo gaarsiino waxaan ku guda jilnaa shaqa maalmeedkaygii anagoo ururkayga gulubkayga magaciisu yahay kaalmay walaalkaaga baahan waxaan la joognaa maamadan maamo magacaaga oo saddexan magacaaga oo saddexan haawo guuleed waa la yiraahdaa haawo guuleed waxaan ku leeyahay xaaladaydu تحال كلاي دين كبر رمي ماية وين قفك تعال مبانها حوران وحك بحيانا ما هيستو ودوان اسكو كبيرها وبيل فران اسقبان لها هدال حكتنا ما هيستو حكالنا مليه لاتك ايجينا واقع يدهو فريجي حكابتا شبانتا هاي لو جا وان كت شبانها لو ما رتا وات كت شبانها كاسبان كت شبانها غادا سو هي الله أكو عافية مسكت أنا وان كت شبانها مسكت أنا وات كت شبانها هاي وار ما تشبت أي يو ما دوا بدن دي كرنا وات ليه هاي دي كرنا وان ليه دوات على دي كرنا وات ليه مو كعسني هاي بيم كا ودوان حنو تدارو ونستحنو سنتردو هذا ده قفلو ريسو ده داني وضاي ورور سبحان ها حد شعلان هيدين مو قبطه ما انت ادو باهي بدنت هاي يا ها باهي باهي وحن دجيبه ما هلو وحن دجيبه ها حنون كان ديكركا ها انت اد لا نوشه هاي انت ابو كهيي حنون كان ديكركا ها انت ابو كهيي هرت انت دور حنون سنه انت دور كهيي حنون كان سو سو هاي هي حنون كان وحن إن بدنا بحنو كان بهجي إن بدنا إنت شبان تايم كم مدار إنت أكو قياس تات شبان مدار دار بدنا مكش شبنا مدار مركن ترتمياشة كسعودي كام عدة هرجيسا يا بلا بين يقود الجلان هوا شو ده
oo adeegii bulshada ay wadeen ayaa waxay u qabteen hooyada iyo inanteeda oo la nool xanuunka dhiigkarka. Geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Albayaan ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawshoodii oo waxay u adeegeen hooyadani oo la nool xanuunka dhiigkarka. Hooyadan waxaan u sameynay inaanu aanu raashin u soo dhigno, inaanu u sameyno goob ay nolol maalmeedkeyga ay ku dabari karto oo goob maqaaxiyo kale oo ay wax ku karin karto, wax laga cuni karo. Agabkeygii aan usoo dhamaystirnay intii aanu ka awoodnay aan u keenay agabkii maqaaxidaasi ay hooyadaasi ku shidi lahayd si ay nolol maalmeedkeyga ugu dabari lahayd, sida weelkii, khudradii, raashinkii noocyadiisii kala duwanaa iyo weelka noocyadiisii kala duwanaa loogu isticmaalay meheradaasi ay nolosheeda ku dabarayso. ra'yigaygu wuu fiican yahay hooye, markii aad saaka ii timaadeenna waan idinku farxay. Markaad iminka alaabtan ii keenteen aad iyo aad baan u farxay. Waana idinku mahadnaqayaa in saaka maxaan ku dhahay caafimaad sare ana yar saaka barakale iyo saaka maxaan ku dhahay jaamacadaad ku jirtaan oo durduur u dhaaftaan jana firdowsina kow idiin tahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna ducaynay. xanuunkaygu hooye waan xanuunsanayaa macaan iyo dhiig kar baan leeyahay iyo kaas waan iska xanuunsanayaa. Wal waa shaqaysanayay, waa shaqaysan kari waayey, faraqabsiinna waan waayey. Dee maadaama aad saaka maxaan ku dhahay ii timaadeerood waxtar ii yeelateen, aad baan idinku mahadnaqayaa uguna faraxsana. alaabtanaan maanta kuu keenay raashinkii iyo alaabtaasi maxay noloshaada ka bedelaysaa? Waxay ka bedelaysaa, aad bay u bedelaysaa. Baahi iyo haysay baad saaka maxaan ku dhahay garabkayga qabateen inaan ku shaqaysto, inay waxii soo faa'iidaysa, inay isbihi midha dhasho ayaad iigu keenteen. Aniguna rajo weyn baan u arkayaa. idinkuna ducaynayaa hooyo, aad baad u mahadsantihiin idinka iyo inta kale idinka dambaysaba, aad baan idinku mahad celinayaa. Meelo badan aanu soo marnay kadib iyo dad badan aanu soo aragnay oo aanu aragnay inay dad culus yihiin, haddana ugu dambeyntii waxa nala muhiim aanu u aragnay maamadan oo runtii aada u cuslayd. Waa maama runtii aan cid haysan, dadkeedii ay wada ka wada horreeyeen. Waxaa la nool wiil ay dhashay oo dhegala oo nin weyn isaguna nin waayeela, iyaduna waa maamo xanuunsanaysa. Waxay ka jaban tahay jilibka iyo waxay ka saban tahay masigta xanuunka, waxay la nooshahay dhiigkarka. Marka islaantaas aanu u garanay maamadaas in hawshan ay ku haboon tahay iyadaa noo shaqeynay. Xaaladda waa la soo wanaajiyay baan odhanayaa, way wanaagsan tahay, waa la soo wanaajiyay, waa la soo wanaajiyay. xaaladaydu waa intaas un baan oranaya. Anigay aad u baahnayd, ma waxbaa kaa maqan? Waxba igama maqana, waxba iga soo raashina imaydaa jeedi haye saddex nus oo raashinkii waan kuu keenay, gogashiina waa kuu keenay, waatina ayay taadaa doonaysaana. alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. sidaa iyo ducaa lidil faray, ducu ducaa lidil faray, ducu anagoo magacaygu yahay Daryeel, waxaana la siiyey mawduuc ku saabsan in aan soo caawino, in aan soo caawino qof danyar ah, qofkaasoo ah qof qaba xanuunka loo yaqaano dhiigkarka, oo waxaana lagu amray inaan qofkaas maalin gudaheed ama isbeddel muuqda qofka inaan kasoo muujino. Waxaan saaka cabaaro sagaalkii iyo barkii aan kasoo baxnay jaamacadda Golis, anagoo usoo dhaqaaqnay inaanu dee u guurgalno inaan soo helno qofkaana loo cayimay naloo helay. Waxaan soo baadhnay dhowr qof, annagoo goobo badan tagnay waxaan la kulanay afar qof. Ugu dambeyntii qofkii afaraad ayaa noqday qofkii munaasibka ahaa ee kusoo baxayay ducana la siiyey iyo astaamihii aan ku dooranaynay qofka. Waxaan helnay hooyo iyo inanteedii oo la nool xanuunka dhiigkarka, kaasoo ay u raaceen xanuuno badan. Waxaan la raadinay doktor, waxaan la helnay doktorkaasoo noo xaqiijiyay in hooyadaasi qabto xanuunka dhiigkarka oo la nooshaa iyadiyo hooyadeedba, inantaay hooyadeedba. Hooyada waa hooyo haysata caruur 12 caruur ah, sidoo kale waxay haysaa caruur ay eedo iyo u tahay waalid kale oo iyada la nool. Markii aan waalidka ku booqanay gurigiisa, aan tagnay goobtii ay hooyadaasi ku nooleyd, markaanu ka tagnay xaaladeeda ama baahiyaha gaarka ah ee hooyadaasi qabtay, waxaa u sii dheeraa inaanay haysanin baahiyihii kale ahaa gogoshay ku jiifsanaysay ama waxay deganaayeen. Sidoo kale waxaa u dheeraad ahaa hooyadaasi inay deganayd guri yar, gurigaasoo ay ku noolaayeen 12 qof oo ay weliba sii gaarayeen 20 qof dad gaadhaya oo caruurteedii ku jiraan dadka kale. Muddo iminka ku dhawaad 3 sano oo xanuunkan hooyadan hayay, hooyadani may u suurtagelin inay shaqaysato. 3 sanaba hooyadani waxay ahayd qof aan shaqaysanayn.
samaynin oo wax muruq maal ah aan samaynaynin wax markii aan isku dayno hooyadan inaan caawino waxaan noof waxaan markaan wareysanay waxay hooyadan ay qaman karayso ama ay awoodeedu tahay maadaama in hooyadan aan iibin karin oo wareegi karin sida dirtid hooyadan maadaama in wareegi karin aad ceedanayn in badan socon karin waxay noo sheegtay hooyadan waxa kaliye qaban kartaa inay tahay waxay ku qaban karto gurigeeda agtiisa ay ku iibin karto waxaan isku dayna wax walba hooyadan u fudaydinaya inay qabato hawl inaanu keeno waxa kamid ah waxyaabahan hooyadan u keenay inaan hooyadan weel u soo iibinay sidoo kale raashin u keenay sidoo kale qudrad u keenay oo qudradu noocyadeedu badan lahayd ka raashinka sidoo kale noocyadiisa kala duwanaa leh weelku sidoo kale noocyadiisa kala duwanaa bulay gargarayaashi ku jiraan waxaan isku dayna hooyadan inaan u furno ganacsi ganacsigaas oo ah hooyadan inay maqaaxi samaysato ay ku kariso saddexda waqti oo wax ka iibsan say noo sheegtay hooyadan dad badan baa wax ka cuni jiray berigi saddex sano koor waxaan isku dayna inaan soo celino ganacsigii hooyadaas ay lahayd oon u furnay sidoo kale adeegyada dheeraadka aan u sameyno hooyadan waxaa ka mid ah inaanu iibinay baalkii dhiikarka lagu cabirayey ee bbgii sidoo kale waxaa ka mid ah inaanu qof ay awlaadeeda ka mid ah aanu barnay sida loo isticmaalayo oo si uu hooyadii iyo ayeydii uu ugu cabiro sidoo kale waxaan u sameynay psychosocial support oo waalidka lagula talinayey lagunala hadlayey loona sheegaya xanuunkan inuu yahay xanuun normal a ay ummadda ibniaadamkuna la nooshahay ilaahay baa mahadiska leh noo soo gabagabeeyey barnaamijkii aanu saaka halkan uga kicitinay sagaalkii barkii oo ahaa inaanu caawino qof dan yara oo la nool xanuunka dhiikarka noloshiisana wax ka bedelno dhul badan baan marnay meelo badan baanu marnay hooyooyin fara badan oo xanuunkaa la tabaalaysan baan la kulanay ugu dambeyn waxaanu soo caawinay maamadii ugu mudnayd oo ah maamo ay da-deedu tahay 109 sano caruurteediina ay ka wada geeri horeeyeen marka laga reebo hal inan oo isaguna deeminka qof weynoo 70-ka sare u dhaafay xagga dhagahana aan waxba ka maqlahaynin naafana ah hooyadaa waxay ku noolayd nolol halka ugu liidata waxay ahayd maamo xanuunka dhiikarka la nool oo aada u xanuunsanaysa sidoo kale maamadaas waxay ahayd maamo ka jabtay lugta midig 2 meelood oo ka mid a misigta iyo lowga oo aan kici karin waxba qabsan karin cid caawisa oo xataa jaar ay ku tiirsan tahay aana jirin halkaas ilaahay wuxuu gu keeno uun ku quudata inta badanna aan waxba cunin aan daryeel helin hooyadaasaan soo caawinay sida ay sheegtay walaale faaisa maamadaasi waa sidaa ay sheegtay markaanu weydiinan ku nidhi maama maxaan kaa caawinaa waxay tidhi horta waxa iigu daran maanta waa gaajo waan gaajoonayaa waxaan cunan doonayaa dhulkay jiiftay markaa gogol baan u soo dhignay cuntaanu u dhignay adigu dee wixii aan u samaynay midhmidh ma soo koobi karo waa lasoo duubay markaa maamadaas waxaan u geynay dhakhtar dhakhtarkaasoo noo cabiray dhiiggeedii dawooyin baanu u qaadnay markaa inankiina waan ku soo ballaminay waxaanu ku nidhi maamadan si hoose ula soco mar walba dhiiggeeda ka cabir insha allah waxaanu rajaynaynaa inaanu annaguna ka warhayn doono marar badan aanu ku noqnoqon doono biidnillaah runtii waxaan odhan karnaa qofkii u mudnaa waan u hellay biidnilmowlaa annakana waxaan rajaynaynaa inaan isaantaa ka warhayn doono ay taana noo noqon doonto dariiq aanu yani dadka tabaalaysan oo saas oo kale aanu ula socon doono biidnilmowlaa ugu dambeyn waxaan ugu mahadnaqaynaa baanka caalamiga ee premier bank garabtaaga uu la garabtaagay bulshadiisa inuu mar walba caawimo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qof waloo ka qayb qaatay meeqaamka uu kaga qayb qaatay ayaan ugu mahad celinaynaa waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada xamse cumar ku joogu agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha somalilan xamse waa samafale ka shaqaynayay adeega bulshada muddo ka badan 12 sano waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka gaar ahaanna kuuliyadda cilmiga adeega bulshada waa qoraaga buugga dhacda iyo dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada axmed nuur muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan waa mid ka mid ah aasaasayaashii iyo hormuudkii hore
كولية دا علمي غا ديغا برشادا اي چامعة دا هرگيسا واساسها يوغو دوميا چامعة دا ماندير اي مغالا دا هرگيسا شيخ عمسي حبيب حسي واميد كاميدا علومي دا سومالي لان وحكار ديغا مساجد دا هرگيسا واتوابار اي قويا هم بحيا توابار لحليلا اسلام كا يردا قاله وقراغ بو قبقو المشروع اي مشروع وكاد دا يسامين تا اي هرگلين تا فكرة دا غانعسي ومير دالا فؤاد عمر يري واسما فالي يا فنان عان او كشقيا اديق بلشدا ان كبدن تدبا سنه واساسها يهو جاميه اورك سما فالكا فؤاد فونديشن او كاول غلا دالكا يا قار كميد دالكا عالمكا يا سوماليدو اي دكتور وحاد اللوير يا ترتمياش لبا كوخود وحنا غديدو اي سؤال كويدين دونا وحيابها اي سو قبته waxaan halkan uga yeeri doonaa bahda jaamacadda Hargeysa group 1 iyo bahda jaamacadda Bayan group 2 laba kooxood oo saddex hablood iyo saddex hablood ah shaqada loo diray kooxdu ay ku qiimeyn doonto ama garsoorayaashu ay ku qiimeyn doonaan waxay ahayd inay soo helaan qof dayar ah oo la nool حنون كدي كركا نلوشي سنة وح مغداي كبدلان شقوين باسواق بتن إلهينا سبحانه وتعالى هذي كابا المريو وحيلو قيل دونا ويديمو يقود ديدين ويدين دونتو وحانا كوب لابد دونا سمفلة فواد عمر يري سودو فواد لما انت ورتو أدبو مهسنتهين إلهي بام محل مرك لوادنا يديكا بريمير باك نالكم ونقوم مهدنا غينا هاوش بحد ليه هيان يحمسو قدوميو إنه قامنية يدمان تي مين تشغاله نشوك تكلم سؤال واحد دوني دمان تي واحد بدأ بشغل سوق بنوردن وعكو جرت خطرت يكاريونا يو ميس والله صاريو ما كيف فكرتين حافظ وقف كان الدقيقة هاي إن إكتان شقده وجوها بون يقف كان وير أو كقبان كرو اللي وجوه بهاي بدنيا هاي سيدا قفكو إنه دخل بيجيبه أو آه أنا ميتكو ميت أنا وضع هين تسوى سؤال جود ولا بدينا بقى بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تمد وذا السلام يا مركور الحمد لله إن ما هدا سؤال شيء ده كسر دوادو واحد نقول تري محاضو جود دورتين إن خضرة ده أم بس ما ودي سين واحد يدو قبان كرتو إن كو مركنا أنا كو عن دورني كلاينت كنا عن دورني واحد مركب ويديني واحد قبان كرتو واحد ناشك ترتب بلو جيبة إن عني هي سنبا een diikarka wax iskaga cabirto afarta kuna diikarka inani heliba kirin ba hada markaa waxaan ku fikiray hada kaba soo qaadad diikarkii maanta oo goobo uba ka feysaan bari toola yaa day afartii ku ka bixin kara markaa waxaan isla qaadanay in aan horta wuxuun bal uu sameyn karna aan ku dhixdeena markaa iyadii man dib ugu noqonay waxaan weydiinay maxa qaban kartaa markaa historygeedii noo sheekaysay nolosheedii hore waxay noo sheegtay inay markii hore intaanay diikarka ayni ku dhicin inay la fadhiisan jirtay in xisbiga kale inay caanaha ku yibin jirtay oo miis caano kale inay haysan jirtay mararka qaar waxa noo sheegtay sababta miiskeed caanuhu uga kacay u yibin kar weeydii inay noqoto dhiikarkan maadaama ay jirtay marka xanuunkii ugu soo batay batay inaan mararka qaar seexan jiray ba oonan de maxay hadii aanan la iga xadi jiray ba caanihi ba marka waxa darteed baan uga tagay bitay doorteen su'aashu maxay ugu doorteen sababta hawa ku socda saashiyo waniga historygeedii baan ka sheekeynay inaa markii hore caanaha yibin jirtay den gurigeeda guriga qol ku xiga iyadu leedahay bay maqaayad ka shidi jirtay maqaayadaas waxay shidi jirtay muddo badan bay shidi jirtay markii hore caanaha ka kacay den ganacsiga waxay sameysatay hotelka ama maqaaxida markaa maqaaxidu waxa uga kaceen sababo awgeed in ay dhaqaale u weydo oo lagu yeeshay deemo markaa waxaan isla qaadanay iyadina ay noo sheegtay in hadii maqaayadadii loo soo celin lahaa inay kharash badan oo markii hore ka kafeen jirtay maqaayadaasi in ay dib ugu kafeen karto marka maqaayada iyada noo sheegtay inay anagu umaan dhigin khudrad jis waxa khudrada ugu soo yibinay say maqaayada ugu karin lahayd raashinka waxaan ugu soo yibinay say maqaayada iyo weelkaba say maqaayada ugu shaqeysiin lahayd ee ma aynu dhar u yibiso khudrada haddii ma santiin qolada bayaan bismillaah alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh anagu khudrada waxaan u yibinay sida ay u qoodato oo iyada loogu karin ganacsi ma hayo ganacsi ma hayo marka su'aashu idinka idin xusayso fuad su'aasha labaad waxa bayaan haddii waxa jirta hooyadu waxa jirta 409 409 jir horta ma shaqeyn karo koob marka labaad dhaqtarka ma weydiisan waa qofka koowaad ee ugu horeeyay caawimo ah dawada dhiikarka inuu isagu siin karo marka saxan ustana isagu idin ku caawin karo in la keeno hooyo
بقول استقال سندود بيشرتي ساد شاكتين ما شقين كرين ولبا وحاو ديرنا شبنين لبا ميلادا وصنا دي ديرا اي شبنين دكتور كمركي عن لك عشان نيوانو شاكناي وحنو شاكي انو اما كوحي كدن بايا ويسو كفين دونا دو ديدا een abritaan keedana uu ka warhayn doono maadaama isagu uu dhawaa goobta caafimaad markii hore aan xogta ka helayna ay ahayd qolada arkii sax waydiinaya ma awoodaan in markasta ibsadaan dawadan dhikarka labada qof ee hooyada iyo inanteeduba ma awoodaan hadii si aanay awoodin ma intana uga soo baxayaan mise idinku cid kale waa weydiiseen oo caawin karta ama idinku ma metraan caawino assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh إلهي بام هذا اللي هالجا سكوك كأنه مرلبات كنود بسنتين سؤال شخصي هذا كسر دواده وكجوابه إن هو يدني مدام هو يمكن مدام وياهاي إن ضد ضني رأوا عن وحمة هاي سنين إن مي هالشرين أول إن واحد يذكر كأمة كنينكو إن لصاصي واي مكا بقصك على لعج يربع لصي أو لشان دولار قرص لكن يقع الله يرين waxay noo sheegtay in ay goob dhaqtar oo u jirta tan ilaa 100 jiray inay tagi jireen soo way jireen tagi jireen maalin heli jireen maalin dadku wax isku urin jiray iyagu xeer jireen marka imko waxaan u sameeyay muddo 2 bilood ah in ay dawadaan u qornaa ay si isticmaali karaan een hadin ku diro hooyadan oo qas labadan hooyo mi qabin xanuunka dhikarka een gabadha inantu waxay qabtay xay beer subag macaan iyo dhikar hooyadu waxay qabtay hooyada weynay inanta dhashay dhikar ee bogo kala waa bararo ee xididadana infection iyo waxba ku yimid kuwaas oo kalena dawooyinkeegi way qaadatay muddadii ay ku isticmaalaysan jiray hooyadan inanta ee dhagma dhagala ween halkaas oo kale way dhaga culus tahay ishan oo kalena burbe ka soo gaaray oo ee waa daciif marka waxaan u sameeyay muddo 2 bilood ah inay dawadan isticmaali karaan ee follow up waan ku sameeyay hooyadan meesheed way ku shaqeynaysay ee sidoo kale harikoob aanu iibnisay habeenkii oo kale ay ugu shaqeysay xagan uga shaqeysato harikoogina way iibnis waxaan hantii de hawl muhiim ah wanaagsan ba qabateen waana aad kaalay sahayn leedahay kala saare labadiina labada arrin aan qabateen labada dareen bay leeyin runtii waa arrin mudan laakiin waxaan weydiinayaa ay labada hooyeen ah heshaan se ku dhacday ma idinka garanayo oo dul istaagteen oo waa qof aad hore warkiisa u sii haysan mise haba u marteen waa xajito wadaa soo marteen aad ku soo baadheen hooyadan aad ku cayinteen inay yihiin hooyooyinkii inay yihiin kuwa ugu mudan waa qof dhikar qaba oo guriga hoos jira inka hooyada in rebiyan ay caawinayno kale oo hooyo guriga hoos jirto fadhido jiifta si ay kuugaateena ku heshay macid kale isticmaashan oo gudiyay in qaxay waxa ka horreyn doona qodobka jaacada hargeysa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله سلام كدي بدان سؤال شيء إذا ممكن نقضه سيدات كويشين لبدان هو يو مساوات قرنيسين هرتا مركي أنساوغا بحناي تعام عدا toos waan u tagin meeshii aan dadka doonayay waxaan isku dayna horta bal inaan dhowr meelood oo ka helayno dad qaba dhikarka inaan raadino oo dan yarna marka waxaan tagnay dhaqtarka weyn waqti badan baynu ku qaadatay dhaqtarka waxaan la kulanay dad badan oo dhikar kaliya qabin dad baan la kulanay xataa kaliya oo fadhiyaan oo kaliya loo meedo marka waxaan de markii waxaan anagu xoog saareynay qof dhikar qaba oo dan yarna tiin sadogtiina dhaqtarkeena weyn lagama ogola kamarada caqabada uu weyn aan uga tagnay dhaqtarka weyn anagu dhowr qof ilaa far gaariyan tan helay aan iskaga tagnay bacdeen waxaan tagnay xaafadaha dhibiyada ay dadka danyarti ku nool yihiin waan raadinay guddidii baan caawisay in waxaan tagnay stad house-ka because waqtigayga u badnaa wuxuu naga dhacay dhaqtarka weyn marka maadaama waqtigu ugu koobnaa aan day qofkana dhaqtar naga doonayo noloshiisana lagu yiri wax muuqda ka bedelana waxay qaateenna stad house-ki aan waqti badan ka dhex raadino marka waxaan helay hooyadan iyo inanteeda kii aan marteen baad hooyadan heshay adigu markii aan waxaan la kulanay markii hore inaan yar bacdeen laba dumar oo walaala gabadh kale adigu gabadhi shanaad weeyaan markii hore waxaan la kulanay 7 hooyo 3 ka mid ah ugu siiriyeysna 3daana waxaan la kaashanay gudiyada xaafada sidoo kale miskiinka hooyooyinka ka shaqeeya miskiinka kalkaalka xaafada xarun caafimaad goobtii ugu dhaweyd marka hooyada xarunta caafimaad goobtii ugu dhaweyd aan tagnay ayaa noo tilmaamtay hooyo halkaas inay ku jirto xaaladeeduna ay aad iyo aad serious u tahay saddexdii markaan isku eegnay hooyadan baa ugu seriousnayd aan doorana aad iyo aad buu maasantihiin hawl weyn baa qabateen markan gudida garsoorka barnaamijka ayaa qiimeyn ku sameynaya tartamayaasha labada kooxood isla markaasina ku dhawaaqay cida guuleysatay waa maasantiin si gobanimo leh baa hadasheen laba kooxood runtii hal waan qabtay waan lahaa way adagtay in la kala saaro ayaa ahaydeen
hablow badan cida caawinaysayna runtii cidii ugu mudnayd ahayd waana isku dhawdin markaan isku geynay natiijadii aniga iyo faadi xamsi waxa soo baxday qolada jacada hargeysa waxay heleen 119 halka qolada bayaan ay heshay markii la isku dageeyay 108 وعد مدرسي دبيعية إن جامعة هذه كوكو حقوق صباح يان مركز ربي يان مركز روك ألقن كلا تجين إن ده حاول مسؤولية قارة لسيس عري مركز ورا نهار كيسة وتي مسؤولية دلقة دمائي يمكن واحد مدرس مسؤولية دين رهار كيسة وصل نقطةي بيان ناي هالك ورا كسي وضع يان مركز وانا هم بليان يا رهار كيسة ربي يان وحنا عاوش على كسي وضع قف كنتي مدن وعاوش حقوله أي عاوسين وحنا عارك رتسيس كده وده وحال دبيع بقى أي كسر رئيسه وقال يا سقاليتون يا بقول استيتون وعاد بس كده ودي مركبين هم بليان يا بريمير والت وادق عصب أو سكر لي بريمير بانك وحوقوف ضدينا يا إنا تسي سهلا أمة ملا طلع على هاجا يدمان دقيقة كلاي بنك يقولي هاي أدك سك بريمير والت وحوقوف فائدة كقولي هاي وديسك ديوان قلن كرتا أدقون أكون كلهين بريمير بانك هدي أت كله هذا هي أكون كاجيات كحلن كرتا كان معمولان كرتا سيف وضدايا العقو قدري كرتا صاحي بدا عداله بريمير والت يكو آن لهاين با سيف وضدايا دو حوغي يبسان كرتا تكامدا يقوب كستو غنعسي أدقو أدق سنة يكيو آر كورد يلنبر با أرداد وحايا كبحين كرتا والت كودا خرشاتك وحبرشادا ها ها تيسكول أما جامعة وحاد سيف وضو لا سعوني سادق نقاقا العقب حناد حبكا أدو حوخرش كرينيسو أدقو لا سعوني حسابات كاغا مركستا waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa hadii uu ka lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa Wall Remit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsApp kaaga iyo email kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka sameeyso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba